السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتك وحران جنال كمركز للصور واضح أدي هذا ومهسنتهين مقال كان وحرب إن ندكله وذاقه شلي مركي وزيرك أرمها الدبادة وقرتي إن إسرائيل أي كو قصبتي إن مريكم كدقال كو قاضو إيران أيام مدحوين ترامب ما أنت وكجوابي سؤال ويديو ليري ما إسرائيل درتد أي دقال كو قشانو إسرائيل ميا إذا كو قصبتي مدحوين ترامب أرنتها سمحو وجوابي عمبارين taageerayaashiisa dhinaca muxaafadka ee maaga uga iimaanaysay ayaa madaxweyne Trump uu sidoo kale ka jawaabay. Madaxweyne Trump sidoo kale waxa uu sheegay in dawladda Spain Mareykanku uu xiriir ganacsi ah uusan la yeelanaynin kadib markii dawladda Spain ay Mareykanku u diiday in saldhigyadiisa uu isticmaalo si uu uga duqeeyo dawladda Iran. Iyo sidoo kale waxa jirta in dawladda Iran ay ku hanjabtay in albaabadii naarta wali aysan ku furin Mareykanka iyo waliba Israa'iil. Qatar iyo sidoo kalena Imaaraadku waxay soo tabinayaan gantaalo aad u fara badan iyo sidoo kalena diyaaradaha droniska oo aad u fara badan in Israa'iil ay wali u soo dirayso. Waxa jirta sidoo kale wasiirka amniga gudaha Christine oo maanta mar kale inay su'aalo weydiiyeen guddiga cadaaladda ee aqalka sanadka xubno Republican ah ayaa ugu baaqay in ay is-casisho. Dhinaca Minnesota maalmahan wararkaasi waan ka mashquulnayna in xeer ilaaliyaashii federaalka ahaa ayaa garsoore federaal waxa ugu hanjabaya in la xiri doono maxaa yeelay amaradii maxkamadaha ay jabinayaan qareenadii dhinaca dawladda u doodayay oo dadka marka la xiro alaabihii laga reebay ayaysan u soo celinaynin marka hore waxa loogu hanjabay in lacag lagu garaaxayo laakiin hadda waxa la leeyahay waa la idin xirayaa haddii aad sii wadaan in amarada maxkamadaha aad jabisaan arrintaasina waan idin la wadaagaya halka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iran maalintii afraad ayuu galay Iran iyaduna waxba ma aysan reeban oo wadamadii bariga dhexe wali waa ay ku afuufaysaa gantaaladii kala duwanaa iyo diyaaradihii droonka oo u direysay xitaa safaaradii Mareykanku uu ku lahaa Sacuudiga waa la duqeeyay marka waxa hadda ay soo tabinayaan wadamada Qatar iyo Imaaraadka in gantaalo aad u fara badan oo nuucyo kala duwan ee diyaaradaha droniska wali ay u soo direyso in Iran sidoo kalena Israa'iil waa ay la dhacaysaa waxba ma aysan u reeban hadda waxa jirta in hogaamiye ka tirsan ciidamada kacaanka oo la yiraahdo Ali Mohammed Nayna oo TV-ga wadankaasi Iran uu ka sheegay wuxuu yiri albaabadii naarta wali waa ay sugayaan maba aanan ku furinba Israa'iil iyo Iran waxana uu xaqiijiyay in hadda ay furi doonaan wali macnaha waxa uu leeyahay faano le faray kama qodna wixii aan ridaynay waxba maba ahanba hadda ayaa albaabada naarta aan ku furaynaa ayuu leeyahay sidoo kalena Imaaraadku waxa uu soo tabinayaa in 186 gantaal ay ku soo tuurtay Iran iyo 812 dronisa ay u soo dirtay Qatar sidoo kale tira intaas la eg ay tabinaysaa shalay diyaaradihii dagaalka F-15 Mareykanka markii Kuwait ay uga soo dhaceen waxa la arkayaa mid kamid ah duuliyaashii markii parachute-kiisa uu dhulka kula soo dhacay qof Kuwaitiya oo bir haysto askarigii Mareykankana Iran uu maleynaa inuu yahay askari Iran oo leeyahay aniga askari Mareykan ahay ha idilin oo leeyahay marka sidaas ayaa la arkayo sawiradan ay muujinayaan in qof shacaba uu bir u qaatay mid kalena uu duubayo isla markaana haweeneyda sidoo kale waxay kamid ahayd duuliyaashii iyaguna parachute-ka ku soo degay dhinaca kale shalay waxa wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa xubnaha Congress-ka uu warbixin ka siinaya dagaalka iyo sidii uu ku bilowday iyo sidii uu ku socdo markii warbixinta uu siiyay kadib briefing-ka uu banaanka u soo baxay ayaa su'aalo la weydiiyay oo la yiri in dagaalka iyo ma Israa'iil ayaa idinku qasabtay marka waxa uu yiri waan ogeyn Israa'iil inay weerarayso Iran marka inaguna ma ahayn in aan sugno maxaa yeelay haddii aan sugno waan ognahay in Iran ay saldhigyadeena aan ku leenahay bariga dhexe ay soo duqeynayso marka anaguna waxaan ku qasbanaanay inaan dagaalka galno arrintaas marka waxay u muuqatay inuu leeyahay Israa'iil darteed ayaan dagaalkaas u galnay oo nagu qasabtay bal waa kan shalay markii uu Congress-ka waliba aqalka Congress-ka gudihiisa uu shirka jaraa'id ku qabtay wariyaashu ay su'aalo weydiiyeen markii briefing-kii uu siinay ama warbixintii koobneed oo Congress-ka uu ka siinay arrimaha dagaalka uu soo dhamaaday kadib wasiirka arrimaha dibadda ila daawo sidoo kale madaxweyne Trump oo maanta aqalka Oval Office-ka ee aqalka cad kula kulmayay ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa isla su'aashii la weydiiyay waxa la yiri ma Israa'iil ayaa idinku qasabtay dagaalkan inaad gashaan madaxweyne Trump waxa uu yiri maya anaga ayaan u maleynaynaa inaan Israa'iil ku qasabnay inay dagaalkan ay soo gasho maxaa yeelay waxa uu yiri wada hadaladii socday waxay u muuqdeen in aysan
meel fiican aysan maraynin sidaa darteed waxaan ku qasbanaana ayuu yiri inaan qatarta nagu soo socoto aan meel iska saarno marka waxaanu sheegay inuu hadda la yaaban yahay in Iran ay weerarayso wadamo ku yaala bariga dhexe oo saaxiib la aha xitaa waxa uu yiri iyagu waxay weerarayaan meelaha shacabka sida hoteeladii iyo gurihii la deganaa laakiin anagu goobaha militariga ayaan weerarayna haddaba waa kan madaxweyne Trump oo diidayay in Israa'iil ay ku qasabtay in dagaalkaasi Mareykanku uu galo wuxuu leeyahay amaanba anagu ku qasabnaba Israa'iil inay dagaalka Iran ku qaado dhinaca kale madaxweyne Trump waxaa soo wajahaya cadaadis xoogan oo taageerayaashiisa kuwa muxaafadka ee MAGA uga imaanaya waxaa kamid ah laba xubnood oo caan ah oo taageerayaasha MAGA ay aad u daawadaan waa haweeneyda la yiraahdo Megyn Kelly oo iyadu podcast iskale iyo Tucker Carlson oo isaguna sidoo kale warbaahintiisa gooniga ah oo barihiisa bulshada soo geliya muuqaalo aad u fara badan xitaa Tucker Carlson waxa uu leeyahay duqeymaha ku socda bariga dhexe ma ahan Iran oo kaliya ciidamada Mossad ayaa sameynaya sirdoonka Israa'iil hadda markii la duqeeyo goobihii shidaalka ee Sacuudiga ee shalay waa tii Iran intay wacday Sacuudiga tiri inaga ma ahan marka waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa waxa ay doonaysaa in dagaalka ay galaan wadamadaasi bariga dhexe iyada ayaaba meelaha qaar duqeynayso ciidamada Mossad oo xitaa bam meelo ku aasaya la arkay sidaas ayaa Tucker Carlson uu leeyahay marka madaxweyne Trump ayaa la weydiiyay arintaasi maadaama labadaasi xubnood oo muhiimka ay ka soo horjeesteen dagaalkan uu ku qaaday Iran wuxuu yiri arintaasi wax saameyn kuma lahan go'aanka aan gaaray waxana uu xaqiijiyay sidoo kale in Tucker Carlson iyo waliba Megyn Kelly aysan matalaynin taageerayaasha MAGA wuxuu yiri taageerayaashayda MAGA waa ay jecel yihiin waxa aan sameynayo isla markaana waa ay ku faanayaan wada qaloocan ayaan qaadnay ayuu leeyahay laakiin waan sii wadi doonaa ayuu yiri arintan si aan wadankeena nabad uga dhigno isla markaana wadamada kale aan nabad uga dhigno marka Trump waxa uu leeyahay MAGA waxay u arkaan waxa aan sameynayo in wadankeena uu ku bulaalayo isla markaana uu amaan ku helayo sidaas ayaa madaxweyne Trump uu leeyahay marka Megyn Kelly wuxuu yiri buugaha taariikhda ha akhriyaan sidaas darteed ayuu uga jawaabay marka eedeymaha labadaas xubnood uga imaanaya Trump sidoo kale bartiisa True Social ayaa waxa uu ku soo qoray waxa la dhahayay Mareykanka waxa ku yar gantaaladii marka Trump bartiisa True Social ayaa waxa uu ku sheegay inay haystaan gantaalada kuwa ridada dheer iyo waliba kuwa ridada dhexe waxana uu cambaariyay madaxweyne Joe Biden xilliga dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu socday in madaxweynaha Ukraine uu hub fara badan siiyay marka wuxuu yiri waan haysanaa uu yiri hub aan ku dagaalano intii aan rabno isla markaana aan ku guuleysano waxana uu sheegay sidoo kale madaxweyne Trump in dagaalkan ay ku guuleysan doonaan sida uu hadalkiisa u dhigay Trump sidoo kale wadanka Spain ayaa waxa uu yiri wax ganacsiya lama sameynayna maadaama wadanka Spain uu diiday in saldhigyadiisa ay ciidamada Mareykanku isticmaalaan si ay uga duqeeyaan dawladda Iran Spain wadamada diiday ayay ku jirtaa marka Trump arintaasi ayuu yiri gantaalo waan haysanaa isla markaana wuxuu yiri waan sii wadi doonaa ciidamada wuxuu yiri xilligii hore madaxweynaha 4 sano ciidamada Mareykanka waan dhisay haddana waan sii wadi doonaa inaan dhiso isla markaana diyaar ayaan u nahay inaan guul weyn ka gaarno dagaalkan sidaas ayaa madaxweyne Trump uu leeyahay dhinaca dagaalka hadii intaasi aan ka gudbo maalmahan wararka waan ka mashquulnay ICE iyo Minnesota iyo ka bixitaankeedii wasiirka amniga gudaha Christine Noem ayaa maanta looga yeeray Congress-ka gaar ahaan guddiga cadaaladda ee sanadka ayaa su'aalo weydiiyay waxa kamid ahaa xubin Republican ah oo sanadkan aan soo sharaxi doonin isaga iyo Trump ay isku la dhaceen arrintii Epstein file isla markaana yiri isma soo sharaxayo oo South Carolina laga soo doorto oo la yiraahdo Tom Tillis ayaa waxa uu si aad oo kulul ula hadlay Christine Noem wasiirka amniga gudaha marka waxa uu yiri howlgaladan aad wadaan iyo qabqabashadan dad muwaadiniin Mareykan ayaad ku xiraysaan oo ku qabqabanaysaan muhiimadiina waxay tuu yiri in aad tira soo qabataan maalintii intaas oo qof ayaa la idinka baahan yahay inaad soo qabataan laakiin quality-ga tayada ma fiirinaysaan qofkii aad aragtaan ayaad iska xiraysaan arrintaasina Stephen Miller ayaa ka dambeeyay ayuu yiri marka sidaas darteed waxa uu ugu baaqay in ay iscasisho isagoo waliba si kulul ula hadlayay mahal su'aal ayuu mar weydiiyay wuxuu yiri Tom Haman ma adigu ku shaqeeyaa mise Trump markaas waxay tiri Trump marka waxa uu yiri waa inaad iscasishaa maxaa yeelay hoggaankaada wasaaradda amniga gudaha waa mid disaster ah oo masiibaha ayuu yiri waxaana sidoo kale wali jirta in Congress-ku ay diideen inay maalgeliyaan wasaaradda amniga gudaha isbedelka in lagu sameeyo darteed marka sidaas ayuu ugu baaqay inay iscasisho iyadoo waliba xubno kale oo fara badan oo dimuqraadiyiinana ay ugu baaqayeen inay iscasisho maadaama hoggaankeedu uu noqday xig howlgalkii laga waday gobolka Minnesota laba qof ay ku dhinteen dad fara badan oo waxba galabsanna lagu xiray dhinaca kale gobolka Minnesota maxkamadihii federaalka
iyo sidoo kale qareenadii dhinaca dowladda matalayay dhibaato ayaa ka dhex taagan. qareenka la yiraahdo Patrick Shelton toddobaadkii hore waxa uu ugu hanjabay xafiiska xeraalinta ee dowladda federaalka. marka gobol kasta dowladda federaalku xafiis ayay ku leedahay wixii dacwadaha oo gobolkaasi la xiriira dowladda ka difaaca. marka waxa uu sheegay in ka badan 200 oo jeer ay jabiyeen amarka maxkamadaha, isla markaana 143 kiis oo kala duwan ilaa hadda aysan ka soo jawaabin. toddobaad ka hor waa kii ugu hanjabay inuu $500 ku ganaaxayo qareenada dhinaca dowladda haddii waajibaadkooda ay ka soo bixi waayaan. hadda waxa uu yiri waaba la idin xirayaa oo waa la idinla xisaabtamaya, maxaa yeelay amarkii maxkamadaha ayaad jabinaysaan. dadka marka la xirayo wax kasta oo ay haystaan waa ta laga qaado, taleefanadooda, aydiyadooda, haddii ay lacag wataan, haddii ay wax jewelry dahab iyo diamond ay wataan waa laga qaadaa. marka waxaa jirta in dadkii aan loo soo celinaynin marka la soo daayo waxyaabihii iyagu ay lahaayeen. waxaa ka mid ah waxyaabahaasi dadka loo diiday in haddii lacag kaash ay wateen, taleefanadoodii, jewelrygoodii, baasaboorradoodii, dukumentiyadooodii dhinaca immigrationka oo ID-ga uu ku jiro ama work permit-ka uu ku jiro. marka hadda waxa uu leeyahay qareenka hadda waa la dhageysan doonaa, dhageysi ayaa loo ballamiyey, maxaa yeelay waxaa lagu eedeynayaa dadka la xiray marka la soo in meeshii laga waday meelahan inta lagu soo daayo wax kasta oo ay watayna laga reebayo. marka hadda waxa uu garsoorahan federaalka oo Patrick Shelton la yiraahdo uu leeyahay qareenada dowladda matalaya haddii ay sii wadaan in amarka maxkamadda ay sidan u jabiyaan, iyaga hadda waaba la xirayaaba, ganaax arrintu waa ay ka gudubtay. waxaana jirta sidoo kale in hadda arrintaasi loo balansan yahay dhageysigeeda, maadaama qareeno fara badan oo dowladda madalaya xafiiska xeraalinta ee gobolka Minnesota ay iska casileen sababo la xiriira qalad fara badan ay arkeen dowladdu ay sameynayso oo dilkii labadii qof ay ka mid yihiin. marka ma matali karna ayay yiraahdeen. marka waxa ay ku marmarsiyoonayaan qareenada dowladda matalayay dadii shaqaale la'aan ayaan nahay, sidaa darteed ayaan amarada maxkamadaha aan uga soo jawaabi la'nahay. laakiin arrintaasi lagama yeelayo. waxaa garsoorahan Patrick Shelton uu sheegay ma aanan arkin arrintan oo kale taariikhda intii aan garsooraha 20 sano ka badan ayuu garsoore ahaa. marka waxa uu sheegay in marba marka ka dambaysa ay amarkii maxkamadda ay jabinayaan qareenada dowladda ama xafiiska matalaya dowladda ee xeraalinta. wuxuu arrintaasina wuxuu yiri arrin loo dul qaadan kara ma aha. marka arrintaasina waan rabay inaad la socodsiiyo. aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono. nabadgelyo.